رئيس الوزراء دلك إثيوبيا أبي أحمد أو أفكا فرتي على عال أفكا على عال أوهن أفكا فرتي شر نور مالين كسعودي مجال ذا لسببه وحكومة سوق السعودي أو شلي سوق بجبوبي أيونا على عال أفكا فرتي أنا وصوماليا دجال لقل ما ينو ولي كان صوماليا دجال ما حين لقل ما نقول شيء أنا جه صوماليا دجال وذقل ما ينو صوماليا وولا لذانا صوماليا ودرس كان أنا وحنوهر نديجا نجا كمان ويل إيه كبدابا نجا قدم تي كشقين تنا بدا الصوماليات ولي وحن كسي شقين إن أنا بدا الصوماليات على على يو أفكا فرتي كدب تلابوين أبك أو دولة فترة لكو أي قاضي إيا نور جبك كجا إماضي أريما حدو لما سيادات إلا كجا قولي استي أيو قيلو حري أفكا بحوي شري يو أفكا فرتي قيلو قيلا يو أفكا فرتي شركاسي أبي أحمد أسو قبا قبوبي إيا على على كيسا وان دول استاقينا إيا قولي سيادة هايستا مانتا oo ugu darmaday culaysyadii dhowrkii sano ee ugu dambeeyay haystay dhulkiisa nabadgelyada aantii dagaaladii xoogganaa dhaqaale daradii mid haddana uu ka dhaxlay xadgudubkii uu Soomaaliya ku soo xadgudbay iyo heshiis beenaadkii ninkaas argagixisade Muuse Biixi uu la galay waan dul istaageynaa inta culaysa haystana 1 2 3 4 5 baan dhihi doonaa hadduu eebeydmo nala soo ilaa yadamaad danka kale dhowrkii saacadood la soo dhaafay waxa baraha bulshada ku jira oo soo shaac baxay kulan ay wada yeelan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Ahmed waxaana dhaxadinaysa dawladda Talyaaniga dhowrkii asbuucii ugu dambeeyayna Abiy wuxuu codsanayay oo geed dheer iyo geed gaaban ba u fulay inuu Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha qabsado hoos fadhiisto la hadlo oo kulan ay wada qaataan gambaala shirkii igad markuu ka socday uu codsaday wuu diiday wuxuu yaanu kulamo kulmay ilaa iyo aad cambaareyso oo aad ka laabatay shisbeenaadka Muuse Biixi wuxuu haddana markala soo dirsaday wadamo badan oo ay waxa weeye Yurub uu soo dirsaday way u suuragali weeyday Mareykan buu codsaday midowga Afrika uu ka codsaday cid walba u soo maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iga raali ahow buu yiri kulamo kulmayo ma wada hadlayno wax wada hadalo dhexdeena maraha ma jiro ilaa iyo hee aad ka laabato heshiiska Muuse Biixi la gashay oo waliba aad raali gelin ka bixiso hadda waxaa soo baxay kulan Talyaaniga uu dhaxadinayo in uu qabsoomi doono maalmaha soo socda oo ay kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Ahmed ka Itoobiya hoggaamiye ra'iisul wasaaraha waa iyadana waan dul istaageynaa wixii ka iman doona iyo digniirana waan ka bixineynaa waxa ayadana dul istaagi doonaa jabhada axmara ee deegaanka axmarada ka dagaalantay adiga ay dagaalka kula jirta kaabiga ayay u saaran yihiin magaalada Addisababa afka ayay u saaran yihiin 93 km bay caasimada Itoobiya u jiraan way ku hareereysan yihiin saldhigii ugu weynaa ciidamada Itoobiya halkaas ku yaalay 4 gaarbay ka taagan yihiin iyadana faahfaahin baan idinka wadaa muuqaalka like saara share gareeya fogeeya meel dheer ka tuura aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga like waa dhan iyadu waaba marka adoon dhageysanin ba like ta sii saar insha Allah ta'ala waliba ku hubso inay calaamada blue guy fushay anagana meel dheer buu muuqaalku noo gaarayaa hadii like taad saarteen aynu ku bilownay ninkii Abiy Ahmed ahaa kadib markii culays dhaqaale uu ku dhacay oo culays siyaasadeed ku dhacay oo dhabar jab uu kala kulmay heshiis beenaadkii Muuse Biixi uu la galay shirk afar maalmood ka socday magaalada Addisababa xukuumadiisa iyo mas'uuliyiinta Itoobiya ay wada hayeen ayuu shalay calaacal afka ku furtay calaacal ayuu afka furtay anaga iyo Soomaaliya dad walaalaan nahay dad isku baahan baan nahay dad darisaan nahay dad waxa taariikh ka dhaxaysan nahay dagaal wada gelimayno marna badan dagaalamayno Itoobiya weligeed ma qorsheyn inay Soomaaliya dagaal ku qaado anaga iyo Itoobiya dagaal wada anaga iyo Soomaaliya dagaal wada gelimayno Itoobiya 19 sano ugu dambeeyay waxay ka shaqeynaysay nabadaynta Soomaaliya ilaalinta amniga shacabka Soomaaliyeed ayay ka shaqeynaysay kumanaan wiilal ayay kumanaan gabdhaha naga dhintay buu ku calaacalay waa goorma markuu calaacalayo markii talaabo walba adduunkii dhanaaba laga horkeenay dawladda federaalka ayaa adduunkii dhanaaba ka horkeentayba walaba de waxan dhaxad gudub u ahaayo dhulkan bal lagu murmahay murankaba ay gelisay dhul Soomaaliyeed uu yahay laakiin sida aysan filaynin bay kala kulmeen dhabar jabkii ugu weynaa iyo qalbi jabbu kala kulmay si uusan marna Soomaaliya ka filaynin oo uusan lahayn awooddaaba inay yeelanaysiya garaangalka ayuu kala kulmay dib ayuu u xusuustay marka taariikhdii buu dib u akhriyay arbu wuxuu soo ogaaday Soomaaliya inaan la taaban karin la isku taaban karin haddii xataa awood lahayn inay isaga caalamka uga horeyso ka aqoon badan tahay albaab walba la garaaci karo meel walba laga horkeeni karo uusan wax keeda qaadan karin buu ogaaday arbu shalay calaacal afka furtay marka calaacal dee maxay taraysaa
arimaha diblomaasiyadda caalamka dhan baa laga horkeenay wadamadii waaweynaa adduunka dhan baa ka hor imaaday dhaqaalihii baa laga jirtay malaayiin maalgashi ah istaageeyo la joojiyay gudihiisii baa ku kacay jabhadihii gudaha ka dagaalamayay baa la xoojiyay oo xiriir lala sameeyay soomaali badan baa xiriir la soo samaysay arba waxa weeye meel uu u dhaqaaqo way markuu arkay marka inuusan meel uu u baxsado jirin ayuu sharci calaacal afka furtay marka waxaa taasii dheer ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dhannaa ahna wasiirka arrimaha dibadda etoobiya shalay buu iscasilay wasiiro ayaa xilka iskaga tegay qaar ayaa baxsaday oo waddanka ka baxsaday kuwii gobolladaha ee joogay ee madaxweyne goboleedyadiina iyo xisbiyadii mucaaradkana waxaa la yidhi been baad ku sheegtay dhabarkan kaa tooganaynaa baa la yidhi haddaad xadgudubkaa joojin weydo etoobiya soomaaliya aad ku xadgudubtay madax banaanideeda iyo dhulkeeda maxaa markaa haray marka markuu arkay inuu meel cilaa taagan yahay qorshihiina uu shacabkiisa ka gadmaynin ayuu calaacal afka furtay marka anagu dagaal ma rabno dagaal ma qaadayno dagaal ma qaadayno na allah dagaalkaada ku yaalle dagaal ma qaadayno dagaal ma qaadayno maxaa yaa kaa keenay dagaal ma qaadayno yaa ka keenay dagaal ma qaadayno ma soomaali baa laysugu dhawaadaa oo dhulkeeda iyo alaabaheeda iyo wixeedaa la galaa yaa ka keenay halkaasaa horta adiga u dambaysay halkaas ayaa horta u dambaysay tan kale waxaa soo baxaya inay kulan wada yeelanayaan xasan sheekh maxamuud iyo abiye axmed kulankaa talyaaniga ayaa dhexdhexaadinaya sida wararku ay sheegayaan saacadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada iyo wargeysyo badan ayaa qorahaya arrintaas iyo websaydyo badan baa qorahaya in kulan ay ku yeelan doonaan maalmaha soo socdo maanta noqon doontaan waranumahay lama cayibin waqtiga ay kulanka yeelanayaan laakiin talyaaniga dowladda talyaaniga ku guuleysatay inay xasan sheekh maxamuud iyo abiye ay waxa weeye ay foolka fool ay u wada fadhiistaan intay lagu heshiin doono oo sida dowladda federaalku ay doonaysay ah in raalligelin etoobiya ay ka bixiso wixii ay xadgudubka ay samaysay oo ay ka laabatay heshiiskaas musabix ay la gashay iyo in xasan sheekh maxamuud wax kale lagu qancin doono lama garan karo laakiin kulankaas waa la xaqiijiyey talyaanigaa dhexdhexaadinaya abiye iyo xasan baa kulmaya xiisadda maanta taagan baana laga wada hadlayaa wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa laakiin mid baan ku darsanaynaa dowladda federaalka iyo madaxa dowladda waxaan uga digaynaa inaysan dhooni lacag iyo malaayiin intii loo ballanqaado arrintaas aysan garab ku siinin madaxa dowladda waxaan leenahay halkaad marka hore ka istaagteen iyo meel ka fog ka taagnaada arrintaas ilaalinta badda soomaaliyeed madax banaanida soomaaliyeed waxa weeye dhulka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed qadiyadooda masiirkooda dhulkooda wuxooda halkaad marka hore ka istaagteen halkaas iyo meel ka sii fog ka istaagnaada ayaan leenahay dhanka kale jabhadda faano ee deegaanka axmarada ka dagaalanta ee dagaalka xoogan kula jirta xukuumadda abiye axmed ayaa kaabiga u saaran magaalada addis ababa ee caasimadda dalka etoobiya jabhaddan sidaa wada ogsoontihinba inta badan deegaanka axmarada iyadaa gacanta ku haysa boqolkiiba sagaashan deegaanka shacabka deegaanka axmarada taageera ayay ka haysataa mas-uuliyiinta ku matasha deegaanka axmarada dowladda federaalkana intooda badan iyadoo abiyay la shaqeyn bay kuwaana la shaqeynayaan waana arrimaha uu isku casilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirkii arrimaha dibadda dhemeke mcconnell uu isku casilay bay ka mid tahay ninkaas siduu sababtuu isku casilay ayay ka mid tahay jabhaddu dagaal xooggan bay wadaa waayihii dambena warbaahinta gudaha ee boomboorinaysay xoogaa tallaabooyin baa laga qaadayo sidii hore ma aha laakiin waxaa culaysyada iyo waxa weye dadaaladooda iyo weerarada ay qaadayaan jabhaddu aada bay u badan tahay ciidamadii etoobiya eber bay ka dhigeen guulo waaweyn bay gaadheen walow war mar dhexdheera la wiiqay oo awooddoodii la wiiqay magaalooyin waaweyn oo ay gacanta ku hayeen dib looga qabsaday haddana dib bay ula wareegeen magaalooyin ka mid ah qaybo badanna way haystaan dhulka awdkaana laba buuraleydaana labama soo geli karo ayaa gacanta ku haya si kastaba saldhig weyn oo magaalada addis ababa u jira 93 kilomitir oo ciidamada militariga etoobiya ay lahaayeen ayay ku hareereysan yihiin jabhaddu waxayna sheegeen in ay maalmaha soo socda gudahood ama saacadaha soo socda ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada addis ababa ee caasimadda dalka etoobiya cabsi xooggan baa laga dareemayaa gudaha magaalada oo laga cabsi qabaa in ay jabhaddu soo gasho iyadoo weliba dhinaca ay kasoo socdaan mooyeene laga cabsi qababa inay koonfurta haddana ay kasoo galaan oo jabhaddan oola oo gacansaar ay la leeyihiin iyo iyagaba ay halkaa kasoo galaan laga cabsi qabo laakiin jabhaddu waxay wadaan carcar xooggan bay wadaan oo ay doonayaan inay kaga takalluusaan abiye axmed waana jabhaddan sidaa wada ogsoontiinba jabhaddii muuqaalada badan aan ka samaynay ee taageertay
مدح بنانيدا الصوماليا كهوري ما تحد قدب كايتوبيا شيسكي اي لكا شي مصبحي اي ابي احمد الله قلي سيدا وينو وهوري ما تبي كمتاي جب هذه الديدي بي كمتاي اولا نفتر كيادو وي وحي ودا اباب الحوكم بي ودا قعان سار نويلي ينو اولا يفانو وحي كمي دي سيهين ان رجيم كان وحاوي نين كان او أبي أحمد أو حكومي حكومة دي سيد اللغة تقلوصي لها ومركا يوغا أي كوليشن مركا الدولة لو أي أوه ذي هنا يوصم يسن لها يين مركا لنا عيادة تقال با مركا كفران لما ذا لنعبا أدي سوا أفرت لنعبا ويكؤل ليسا وجب هذا هن أيا تقال إيا دادا اللحو قم وضا وأي دون هيان إنا أود كلو وريقان حكم كما داما أبي أحمد أو سيد تركي السنة هايو دورشان لو دي هاي ايو وحنا ايسان كاقب سومي نيتوبيا دي دوليس كان ملتريا عاي تايو نفتر كيادو حتى ابي احمد دميه هاي ولقيت با اي سلاح سوا هاي جب هدا هسي مركا وحي ولان دقال لحو قم بي كولي جران حكومة دا ابي احمد جب هدا نمانتا وحي با سمي سيوا مد اهن لقف فلين با سمي سيوا سالليكي وقو وينا اقا قار كاري سوابا ايه بك حتى قعان تاكو اي سايو افر تاكار اي كتاك انتاي عيدا ما يربان ماشو كسو قنو وحاي ربان باليد اني عكتا مريان عيدا مادا سيوسن ليقا لو وريقان و هوبكاس اي كفر تانو هوري اي اوسو نقاقان ساقاشن اي سدح كيلومتر ندو ادوك سونتين انتا ساعدود يعني سوا اللوصو سعون اي ووح اد او يروي ماركا قولوا وين بيجب هلاها سي وضان ابي احمد نمر حالد دي واد كيد بكوچرا اد اي اد بي اوحون تاي اسالي يريك مصبحي هشيس كاو دا قلينا ميل اي مرسيان بي ولايه الا اي هادا aan marxaladii ugu adkayd iyo cadaadiska ugu adka iyo ceebeyntii iyo dhalacayntii iyo cambaareyntii ugu adkayd bay ka kulmeen heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed way uga sii tartay Itoobiya ayadoo dhaqaale haynin sanado badan dagaal ku soo jirtay ee waxa way ciidankeedii qabiil qabiil u kala safnaa militarygeedii la jabiyay Tigray dhinac u taagan yahay jabhada badan la aasaaso faano ay waxa way jabhada amxarada ay dagaalamayso tii oramada ay dagaalamayso bishaan gool gumus ay dagaalamayso jabhada un meesha ay waxaan xaqii Eritrea naftirkeeda isku xuyeen oo Eritrea waaga hore Tigray markii lala dagaalamay gacan siinaysa xukuumadda Abiy hadda hadana isku xuyeen oo dagaal ay kula jiraan Abiy Ahmed marxaladii ugu adkayd Abid ba haysata ninkii Abiy Ahmed wuxuu hadda leeyahay marka sideed uga furata Soomaaliya oo midan Soomaaliya aad kaga soo xidha waxaa ku furan mowjado mowjado ku furan mowjado dagaal iyo khilaaf ba ku furan marka ninka Abiy Ahmedna horta taas uu ka dhaxlay xadgudubkii badeena uu ku soo xadgudbay taas uu ka dhaxlay insha Allah taala waxaan rajaynayaa Soomaali inay gool ay gaari doonto waligeed bayada ka guuleysan jirta Habashi inay gaba guuleysanayse gool iyo gobaniba ayaan u rajaynayaa insha Allah taala ummada Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ba ummada Soomaaliyeed gacmaha is qabsadaan qulubtooda hamideeyaan hal dhinac ay iskaga soo jeedsadaan dhulka la difaaco badda hadda la difaaco diinta la difaaco oo madaxbanaanida Soomaaliya la difaaco